Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika waxa ay ku taalaa isku dhafka juqraafiyadeed ee qaar ka mid ah marinada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida iyada oo xudun u ah ganacsiga badda ee ka soo ifbaxa bariga dhexe iyo Aasiya waa madal muhiim u ah isku socodka dhaqaalaha dunida waxaana maalin kasta mara biyaha Soomaaliya tiro badan oo maraakiib ah kuwaasi oo sida shidaal iyo shixnada kale oo ganacsi badda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya hadda labadaba baan ku haysanaa bariga Soomaaliya 630 kun oo kilometer square ka badan weeye laakiin baddana 500,000 oo kilometer square wax ka badan marka baddeena ayaa waxay ka weyn tahay dhulkeena ka weyn tahay taas waxay keentay inay dowladdu muhiimad gaar ah siiso oo maaragtay wax wasaarad gaar loo asteeyo hawlaheed inay maamuso dekedaha Soomaaliya qarniyo badan ayay martigelinayeen badmaaxiyiin caalami ah inkasta oo ay la kulmeen caqabado badan oo la xiriira amniga iyo bini'aadamnimada Soomaaliya oo hadda ku jirta marxaladda dib u kabashada nidaamka dowladnimada waxa ay sameynaysaa horumar weyn oo ku aadan yoolalka horumarinta joogtada ah SDGs iyo ajendaha 2030 ee caalamka u degsan si loo xaqiijiyo yoolkan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya waxa ay dib u dhistay maamulka badda Soomaaliya SMA bishii December 2018 si loo sii ambaqaado siyaasadda lagama maarmaanka u ah iyo qaab dhismeedka sharciyeynta oo fursad badan u abuuri doonta suuqyada maraakiibta ee Soomaaliya 9 Maarso 2020 dadaallo qaatay sannado badan oo ku saabsan horumarinta iyo turjumidda xeerka dib loogu soo celinayo xeerka badda ee Soomaaliya ayaa hirgalay iyadoo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu ay aqbashay xeerka maraakiibta Soomaaliya xeerkan oo markii ugu dambeysay ee wax laga beddelay ay ahayd 1988 ayaa ah tallaabo muhiim ah oo horay loo qaaday waxaana looga gol lahaa in lagu hubiyo u hoggaansanaanta qaab dhismeedyada badaha caalamiga ah ee u dambeeyey sida heshiiska qaramada midoobay ee sharciga badaha UNCLOS marka laga tago dib u howlgelinta xeerarka muhiimka ah Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixisay ka hortagga xaalufinta ay maraakiibta shisheeye ku hayaan baddeenna kuwaasi oo si aan sharci ahayn uga kalluumaysta xeebaha dalkeenna halka qaarkoodna ku shubaan kiimiko iyo waxyaabo khatar geliya nolosha noolaha ku jira baddeenna wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa hirgelisay waax u gaar ah la socodka maraakiibta sida aan sharciga ahayn uga jilaabta baddeenna iyadoo la isticmaalayo agab casri ah oo suurtagelinaya in la ogaado ruqsadaha ay haystaan iyo shirkadaha ay u diiwaangashan yihiin maraakiibta ku soo xadgudba baddeenna sistemka marku wuxuu u shaqeeyaa laba qaab buu u shaqeeyaa qaab la yidhaahdo vessels monitoring system waa la socodka markab kalluumaysi habka loo la socon lahaa halkan waxaan kaa tusi karaa kale waa wasaaraddii halkaana waa markabkii say isula soconayaan marka waxa weeye through satellite ay isula soconayaan laakiin qalabka wasaaradda yaala transmitteradii halkan kasoo gudbin lahaa markab kasta oo ruqsad la siiyay wuu ku khasban yahay in uu ku rakibo markabkiisa wuxuu kale waajib ku ah inuu daaran yahay had iyo jeer daaran yahay oo labadii saac oo kasta iyo halkii saac oo kastaba uu soo diro signalka meesha uu joogo oo lala socdo idan dhaqdhaqaaqiisa oo dhan waa lagala socdaa sidoo kaleeto marka uu baddeenna soo gelayo bermishin buuna weydiistaa marka uu ka baxayana bermishin ogolaanshuna weydiisanaya waxaa kaloo jira system AIS la yiraahdo oo isla sidii u shaqeeya laakiin waxaa iskale maritime yaa iskale oo wax kasta oo badda marayo sharciga caalamiga ah law of the sea yaa wuxuu ku khasbayaa in ay systemkaas ay ku xiraan maraakiibta si loola socdo dhaqdhaqaaqooda inkasta oo uusan jirin ciidan bad oo leh awood uu kaga jawaabo xadgudub kasta oo ka dhaca baddeenna haddana waxaa jira tallaabooyin u furan Soomaaliya si tilaabo sharciya looga qaado kuwa ku soo xadgudba xuduud badeedkeenna wasaaraddu waxaa u furan iyadoo ka faa'iideysanaysa xubinimada aan ka nahay hay-adaha gobolka sida Indian Ocean Commission iyo Indian Ocean Tuna Commission labadaba halkaasoo ay jiraan
xeerar iyo resolutions lagu dhaqmo ay jiraan oo la ilaaliyo maadaama marka wadamada kalluumeysiga sharci darro wadamada uu ka imaanayo ay hay-adahaas ay ka tirsan yihiin waxaa wasaaradda u suuragashay inay dacweeyaan oo ay ka gudbiyaan hadda ka hor ay ka gudbiyaan markab kalluumeysiga sharci darro ku sameynaya wadanka kaasoo lagu qabtay markuu dekadihii kale uu tagay lagu qabtay kalluumeysiga sharci darrada ah oo si daran weli uga socda xeebaha dalkeenna burcad badeedda iyo xadgudubyada dowladaha shisheeye ayaa ah caqabadaha xilligan ay wajahayso baddeenna si taasi looga gudbana soomaaliya waxa ay ku qasban tahay inay hirgeliso ciidanka badda sida uu qabo sarreeye gaas daahir aadan cilmi indha qirshe oo horay u soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya badda soomaaliya dagaalkeeda weligiis uu jiri doonaa khayraad fara badan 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 baa ku duugan soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay u tabaabashayso badda soomaaliya si ay u daafacan lahayd waxaa lagu daafici karaan inaan helno ciidan bad oo awood u leh raadara leh maraakiib leh dayaarada leh oo ilaaliya baddaas weyn uu noo ilaaliya maxaa yeelay baahida meeshay uga bixi lahayn dhibaatada faqriga shacabkeena haysata waa baddaas indian ocean waa in dowladda soomaalidu ay u tafaxaylitaa inaan daafacno baddaas iyadoo ay jiraan guulahaas muuqda ee soomaaliya ka xaqiijisay dhammaystirka xeerarka muhiimka u ah maridda badaha dhiirigelinta kalluumaysatada soomaaliyeed iyo samaynta suuqyo caalami ah oo kalluumaysatada dalkeenna u saamaxaya inay dunida gaarsiiyaan ganacsigooda khayraadka faraha badan ee dhex ceegaaga badaheenna oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.